markuu idha wiilkeyga hooyo caani si anigana caani aan u awoodin aad ayaa u calal xumaada. Hooyo ayaan ahay, caloosheeda ayaa horta maruuba, anigana ma awoodo cunugeygana caanaha ta u gado ama lacagaa isbitaal ku geeya ma awoodo. Waa iska dhibaataysanaa walaalayaal, cunugeyga aad ba maaragta ani asaga meeshaana ugu dhibaataysannahay. Qabow baa nagu dilay, wax walbaa nagu dilay, gaajaa nagu dishay, rafaadaa na haysta, raabado imaadiya waa noo soo galaya, musqulo ma haysanno, waa rafaad qabna. Cunugey habeenka soo qufacay wuu weynaa waaga ugu baryaya. Meesha aad deganahay waxa u badan Kenyaanka, Soomaali uma badno. Hawa maarta rafaad maarta waxaan ugu jirnaa hadda maarta inay maarta aniga xalin jira mustaqbalkeena lagu soo xadgudbaata maarta halisba ugu jirnaa. Marka guryahan deganahay waxaa deganahay waa guri aada u daayacan oo guri maarata oo maarata seef ma ahan, waa guri mar walba iska furan, wax walba iska soo galaayo. Maarata aada ugu dhib qaba meesha walaalaga isoo caawiyo. Walaal magacaygu waxaa lahaa Xaliima Xasan Cali oo ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan Slii, gaar ahaan Nainka. Gabar iska dhibaataysan ahay oo maarata meesha ku dhibaataysan, ilmo agoon haysato, guri iska degana oo maarata qofna kale iga dhiibeynin, biil lamaha biil waxna siiyan ma lahan. Waa iska rafaadsannahay, laba maal camal dabkeena markaas uu iska dansan yahay, qolbi yaraa iska degan oo alwaax ah oo guri noo ah oo jika noo ah. Waa rafaadsannahay ana la soo caawiyo, ilmo yar agoona haysta, intii muslim walaalahay soo caawiyaan. Waa iska rafaadsannahay, ilmo agoona haysta, aabbahood Ilaah iga jeclaaday oo ku geeriyooday waddanka Soomaaliya. Marka wax ehel meeshan walaa ilmihii cunugeyga wax ehel meesha uma joogo, ana wax ehel iima joogo. Walaalayaal, waxaa deganahay guri alwaax ah oo maaragtay oo marka roobka da'a hataa biyaha noo soo galaayo, oo maaragtay musquliyaha hataa guriga noo soo galaayaan. Maaragtay cunugii yarka caasta hooyo wuxuu leeyahay caani si caanihin uma awoodo. Wax ilmo yar baa wax ma hayo, ma garanaayo wax isii ku leeyahay, caani isii ku leeyahay. Maalin haduu fiican maalin waa iska jirinayaa. Maaragtay mana u awoodo daawadii aan u awoodin, caanihan u awoodin, dharkii xirnaa uma awoodo, wax aan u awoodo ma jirto. Guriga aad deganahay waa ku rafaadsanahay, waa guri alwaax ah, musqul lahayn, raafi kor ka soo daadinayo, irinta ka soo galaya daad. Waa iska rafaadsanahay. Marka hooyo cunugeyga caani si u dhahooyo caani si, oo anigan maarta caani aan u haynin, aad baa maarta uul walaa. Ilantar waa isoo moodaa, mararka qaar waxaa sameeya biyo intaa sukor ugu qasaan siiya cunuga. Ehelkeygii qaraabadeeda Soomaaliya jiraan, inta wax ii joogana ma laha, waa cid sabool ah, waxbana ma haystaan. Iyaka oo maarta meel duur iska joogo oo maarta wax u baahanbo, cid bil aadan wax ii qabata ma laha, ciddeedana waxba ma haystaan. Waa dad masaakiin ah oo iska tabar yar oo maarta maanta waxba ii awoodin. Waxaawaaye waxaa kaloo jiro xilliyada raadka imaado, guriga waxaa waaye daada soo galaayo, korna waa ka soo daadinayaa. Cunugan maaragta zaa'id maarta uu ku facaayo, si uqufac heer wuxuu gaaraa cunuga uu soo matago oo waaga ugu bari cunugeysa u qufacaayo. Qabowga awgiisa waayo guriga alwaax waaye, qabowga zaa'id usoo galaa darbiyada, korna waa ka soo daadinayaa, iridana biyo badanaa ka soo galaa, ilaa ay heer waxaa gaarayna maarta aniga aan meel aan seexan aan wayno oo daadkina qaado gurigii. Oo maartaas cunuga oo la kadoodo waagi ugu baryaayo, cunugeysa uqufacaan waaga ugu baryaayo, uqufantagaa uma tagaayo. Teeda kale subaxda isbitaal waxaan ku geeya oon ku mana awoodo lacag aan isbitaal ku geeyo, oo maarta cunugii aan ku daaweystana ma awoodo. Marka rafaadkaasaa ku jira.